السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلشدة شرفت مدن كحولن شنا كمان مال سلوا هذا. مقال كان وحين كل فجور دونا أفرتي بقول إسنا دود أدم بيجي ودرسون غن قناعي ودت كلين عيي كواس ومدة داس جده كجلافتي تد كبدا تد كي كل انتي لبدي الدجال ووينا أدونك أدا وشوعان. وعود الكهب سنة يا آدمها بقول كي سندوت بحلمر يو سير خطر أه أو كشرتا تردا لبعتن نولايال يريار او اندوهو آنه قبانينين هالكا سنتمتير اي كيليا ايا قادا ايا دور مليان او ايا كاميدا داعون شوان بيود هرقب باعن ايو ايميكو اينو هينو حنونكا كورونا حنونا داسي افر قرني قدهود وحا اي كودلين تدك بدن اسو قينتا تدكي كودين تاي لابدي دقالي دونك اوغوا وينا ايوه دقالة كالي بلسة سير ايا اجيرتا اي لغا مارمان تاها اني ندول استاقنو سيفي عان الى سعو او افيرسو كون ايو تدوا بقول ايو لابا تانكي مغالا دا مرسيليا ادالك فرانسيسكا وحا كوها بسدي داعون حاليسا داعون كاس او مركي دبلو بيحيي داعون كي مدوبا waxa uu maalmo kooban gudahood ku dilay 100,000 oo qof dhacdada markii laga joogay 100 sanadood oo gow ah gaar ahaan 1822kii waxa uu shubanbiyood ka qarxay dalalka Indonesia, Thailand iyo Philippines cudurkaasina waxa uu galaaftay 100,000 oo qof boqol sanadood kadib oo ku beegnayd 1920kii mar kale caalamku waxa uu ballan la lahaa hargab xun oo wax la mid ah aan hore loo arkin waa hargabkii Spanishka ahaa ee ku noqday aadamaha oo dhan musiibo aan laga soo kaban dadka uu galaaftay waxa ay kor u dhaafayeen 100 milyan oo qof iyada oo cidna awoodi weyday inay hor istaagto boqol sanadood kadib 2020kii waa maanta iminka inta aad muuqaalkan daawanaysay adduunku waxa uu ku jiraa jahwareer uu sabab u yahay cudurka sida keliska ah u qarxay ee corona oo u eeg mid dad hor leh galaafan doona halista ugu badan ee xanuunkan ayaa ah inuu ku dhacay adduunka goobtii ugu dadka badnayd waa dalka China taas oo sii kordhinaysa halista fiditaankiisa dalalka laga soo sheegayo durbaba in uu gaadhayna waxaa ka mid ah Jarmalka Mareykanka Ethiopia iyo Kenya xanuunkani waa xanuun ku gudbaya qaab kasta oo xanuun ku gudbo oo ay ugu horeeyso inuu neefta ku gudbo cudurkaasi waxa uu durbaba go'doomiyay gobollo waaweyn oo dalka China ka mid ah oo ka waaweyn dalal badan oo adduunka ku yaala 1820kii kun iyo 1920kii iyo 2020kii nambarka 20 ee boqolley kasta waxa uu weetay cudur halis ah talow ma isku aad uunba ma wax iska dhacay uunba aqoonyahanada sayniska kuwa meerayaasha iyo faruuryadaba waa laga wareystay balse ma jirto cid sheegi karta sirta ka dambaysa cudurkan boqolleydii kastaba sanadka 20aad soo noqnoqonaya dad badani waxay u arkeen in laga dambeeyo maxay tahay micnaha ka dambeeya noole yar oo xajmigiisu leeg yahay 150 nanomitir inuu halis geliyo kubadduleed ku fadhida bad gaaraya 550 milyan oo kilomitir oo isku weera ma waxa aynu la noolnahay talow cudur dhab ah mise cudur la sameeyey oo dan gaar ah laga leeyahay